واسو سعداي وحير isuga aniga albaabkan iga furaayo maya deefraaja waa qofka ay qisadu ku socoto yaraantiisii waalidiintiisu way geeriyoodeen kadibna wuxuu ku soo koray wadooyinka taasina waxay ku kaliftay isaga in uu tuug noqdo maadaama qarka uu saarnaa dambiile inuu noqdo waxaa noloshiisa ku soo biirtay gabadhu aad iyo aad u jeclaaday gabadhaasoo muddo fara badan isagoo wax jacayl cidila wadaagay nolosha dhabta aad dareensiisay magaceeduna waa anana guurkooda kadibna gaadhigaa cuntada lagu gadgadaya ayay samaysteen laba cunug baa u dhashay labadooda cunugna si wanaagsan ayay u barbaarin jireen inkastoo dhaqaale fara badan jirin oo noloshu heer hoose ay iska ahayd waqtiguna wuxuu caqabad u noqday dadkii wanaagsanaa deefraajna cadowgiisii hore ayaa dib ugu soo laabtay iyagoo isaga raadinaya waanay soo heleen gurigiisaanay ugu yimaadeen maya waan ku baryaa ilmahayga waan ha ka dhigin waan ku baryaa midaan ha sameynin ilmahayga ha iga baabi'inin deefraaj wuxuu noqday aabbo wanaagsan kadibna carruurtiisa ayuu gacmaha qabsaday wuxuu u kaxeeyey magaalada jannaaya la yidhaahdo isla markaana tuulada qaybta bari ku taalla ayuu wuxuu ka furtay maqaaxyaro buusha malayga badda laga soo saaray iyo cuntooyin yaryar oo iska fudud ayuu ku samayn jiray maqaaxidiisii yareed baa u kala kacday halkaasuu ku shaqaysan jiray carruurtiisiina way u waaweynaadeen kadibna nolol qurux badan ayuu halkaa ku samaystay maalmaha ka midana waxaa dhacday aroos in looga yeedho cuntada dhadhankeeda ayuu aad ula dhacay markii uu arooska ka cunay cuntada macaanka badan leh waxaa sameeyey kug la yidhaha joseph ayuu wuxuu ka codsaday in uu la shaqeeyo isagiyo walaashiiba uu soo kaxeeyey magaaladii maqaaxidiisu ka furnayd ayuu keenay intaa kadibna wuxuu xoogga saarayay walaashii waxbarashadeeda si ay u qalijibisay iyadu deefraajana wuxuu aad iyo aad uga helay joseph gabadhiisana wuu ku darsaday joseph walaashiina wuxuu ku darsaday wiilkii isagu uu dhalay sidaa darteed waxay noqdeen famil dhammaystiran oo farxad ku wada nool dhowr sannadood kadib laba wiil ayaa deefraaj u dhashay labadaa wiil oo uu ku maaweelin jiray waxyaabuhu isagu nolosha hore ugu soo maray 2 sano kadib magaaladii ayaa weynaatay oo bandaraas ayaa wax lagu daray jannaayo maqaaxidii buushka haydna maqaaxi caalamiya ayay isku beddeshay oo waxyaabaha badda laga soo saaro lagu cuno deefraajana aad iyo aad wuxuu ugu faraxsanaa inuu noqdo isagoo aabbo wanaagsan sidii uu xaaskiisa hore uga ballan qaadayba carruurtiisa wuxuu ku koriyey nolol aad u sarraysa oo mustaqbal fiican leh ballantiina wuu ka soo baxay dhalinyaro isdiyaariyo
kale ku soo dhawaada wararkeena cusub filimada ugu wanaagsanaa sanadkan ayaa haddeertaan sheegaynaa waxayna kala yihiin bushbaa iyo marco maadaama sanad uu dhammaad noo yahay sanad cusubna uu inoo dhalanayo waxaan rajaynayaa sanadkan mid aad u wanaagsan inuu noo noqdo haddeertan waxaa idin leeyahay sanad wanaagsan anigoo ah rj burina barnaamijkeenan kan xiga waxay noo daadahin doontaa xabiibo هوريا ماسكراتان حلو هي سيدة قناة وصاصة نكين صباح هاي ورياضة إذيك واي ميان كالي يا أخي كالي الدقنية أنا قاعد إديني سيميان قرشوين وانكوهين النيو إن قرشا محاوى أنا ها صاحب قرشوين يا جرو ورا أنا واحد ليش أنا قرشي وبانا مو بان يوريجي meeshan maxaa ka dhacaya إن صاحب رجعن ما رجعنا فيري سفي عنو فيري رجعن ورجعن أنا يكون شيء عادي ما رومانتي oo idinka si dhab ah uma qaadan miya halkana sida ciyaalka ku ciyaarisaan teamwork adag waa inaan noqono shaqo adag si aan u qabanno may fahanteen والله وانكو فاهمين ولي xogtoo dhanna waa in la tirtiraa أوكي والله waryaa maskarada ha iska furo baafiri dadkaasi aqoon may leeyihiin aniga ma yaqaanaan ii sheega مايا والله qofka wajigiisa haddii la aqoonsado labada kale ayaa badbaadisa taasina annaga dan nooma aha mideeda kale waxaan idiin sheegayaa maaskaraataha nalka ku yaalla ha isticmaalina marnaba meesha ka gadateen ha tegin haddii kale waa laydin qabanaya muhiimadda uu shirkan leeyahay muxuu yahay inay sheega wax walba anaga ku-xigeenkaaga ayaa noo sheegay asigaana ka dhegaysanay waana ku faraxsanay inaan kula kulanno waxaa loo baahan yahay laba meel inaan weerar ku qaadno labada meel aan weerar doono meel ka mid ah lacagtii ka soo baxda anaga ayaa qaadanayno waad fahantay soo maahan markaa kadib waxaa laydiga baahan yahay afkiina inaad xirtaan مدن weerar ayaad qaadaysaan lacag ayaan soo dhacaynaa lacagtaas kala bar ayaad qaadanaysaan sababta loo weerar u kala qorshaynin maxay tahay weerarka xiga waxaad ku qaadaysaan baar ama maqaaxi waxaan doonayaa inaan kala ogaado inaad shaqada qaban kartaan iyo inaydin qaban karin waxaa jirta lacago laga soo ururiya meelaha khamaarka lagu ciyaaro lacagahaasina waxay gaarayaan 10 karoor mararka qaarna waxaa laga yaabaa inay ka bataan oo 20 karoor ay gaaraan oo intaas ay dhaafto bal ka waran naftiina hadii aan la soo gelino oo lacagta ugu badan magaalada taal waa lacagtaas waana lacag loo dhiman karo ma fahantay waa inaan u dhimana anagana waxaan idiin sharaxayaa weerarka xiga aan qaadayno weerarka xiga aan qaadayno waa ciyaar sidoo kalena ammaankeeda aad baa loo adkeeyay waardiyaal aad u fara badanna way ilaaliyaan haddaan doono hubkana waan isticmaali karnaa boos waxaan kaaga baahanahay meesha aan soo dhicino sharaxaad yar inaad naga siisaa anaga maxaa yeele waxaan u baahanahay hoosh markaan qabanay in aan ku raaxaysta aniga golden eagle oo ka shaqaysa weliba security service-ka anshaxa militariga iyo weliba tababar iyo nidaam isku wada xidhan inta badan hoteelada five starrada ee magaalada ku yaala dhammaantood security-ka ilaaliya iyo showiyada waa tiimka ilaaliya rag cusub ayaa mar walba akaadimiyadooda ku soo biira sida booliska iyo militariga loogu biiro oo kale ayaa iyagana loogu soo biiraa intaasi waa xogta ay bulshadu ogtahay xog daahsoon baa jirta sidoo kale aanay bulshadu ogeyn sida lacagaha sharci darrada ah oo kale xilliga doorashooyinkana waxay kala gudbiyaan lacagaha sharci darrada ah markastoo ay doorasho timaado sidoo kale lacagaha baararka waaweyn khamaarka lagu ciyaariyo waxyaabahaas kaashoo dhanba 40 qarni iyaga gacanta ku hayay ilaa imikana gacantooda wax walba way ku jiraan mar walba hal xarun ayay samaystaan xaruntaas ayay hantidooda oo dhan isugu geeyaan waardiyaashoodna waxay ogaan karaan ciyaarta ka hor lacag kastoo iyagu mas-uul ay ka yihiinna muddo 30 daqiiqo oo keliya ayaa lagu soo ururiyaa meelaha lacagaha lagu kaydiyana waxaa ka mid ah baarka Tony lacag ururintuna waxay bilaabmaysaa isbuuc dhammaadka
balse mararka qaarkood si lama filaana ayay isku beddelaa wakhtigu waxaanay ku xidhan tahay ciyaaraha iyo lacagta markaas soo xarootay caddadeeda. laakiin asbuucan ma taqaano qofna lacagaha meelaha la geynayo ilaa iyagu ay ka go'aansadaan markaa kadib baa annagana shaqadeenna qabsan doonaa. waardiyaasha daqiiqadaha ugu dambeeya ayaa loo sheegi doonaa markaa kadib ayaan annaguna weerarkeenna qaadi doonaa. boos laakiin sideed ku ogaatay waxaan oo dhan adiga? waa sababtaan booskaaga u ahay taasay laawin wariah. marba haddii meesha lacag fara badan ee taalo anaga nolosheena risqi waa geli karnaa. lacagtan waa lacagta khamaarka lagu guulayso laakiin waxaa jirta lacagaha kuwa guuldarraystay lacagahaasina wax serial lambara ma laha taasina waxay adkaynaysaa annaga tixraacinna lagu sameeyo ama dabagalna lagu soo sameeyo. wayna adkaanaysaa annaga dabagal inna lagu soo sameeyo kadibna lacagtaas lasoo tixraaco laakiin wax walba waan ka sii taxadirnay sababtoo ah howlgalka aan gelayna waa howlgal aad u badan. lacagtaas markii aan dhacnana ma doonayo wax tixraaca inna lagu sameeyo kadibna annagana lasoo dabagalo. dadka aan lacagahaas ka soo dhacaynana waddanka saameyn aad u weyn ayay ku leeyihiin waxaan rabnaa inaan ka guulaysanno. cid kastoo annaga naga hor timaadana cawaaqib xumo ayay la kulmi doontaa maamulkooduna meel kasta ayuu gaari doonaa sidoo kale ilaa dhulka ayuu gaari doonaa cid ka warhayn doontana ma jiri doonto howlaha ay qaban doonaan. hawsheenna sidaas ayaan ku qabsan doonaa. xidhiidhkooda inta badanna waa qarsoodi cid ogna ma jirta haba yaraatee. kanna waa shirkeennii ugu horreeyey sidoo kalena waa shirkeennii ugu dambeeyey. shir dambe ma jiri doono sidoo kalena xitaa taleefannada layskama soo wici doono ilaa annaga aan ciyaarta ka qayb galayno. wax walba waan fahanay laakiin sababtan u qorsheynayna maqaaxida inaan dhacno maxay tahayna? maqaaxida lacag aad u yar ayaa taalla sidoo kalena waardiyaasheedu aad looma adkeen marka waxay ka dhigan tahay annagoo iska baxayna kadibna lacag bilaasha soo qaadanayna iyadoo la dareeminna dib u soo noqonayna. Hey! وراه هو كالي أديك موالتين مشان بنك ما ملوسا مخاير رسله واي إذا بدرنت وريا فريسو ما ذا حميسك صار دقصو وريا أديك أنا فرن إيش دقصو مع سوقين هو حر وريا صفي عنو حرايان كده يا واي قفك البابك نوصل قرقراع وريا هذيك كلام محارب تانا ديبو الله بسعان كده هذيك المدح عن كاجبنا هذيك أنا صوت صعدة وريا صباح العقدة العقدة صباح ورصباح العقدة أخرت مشان قفك يسكلم ما يكشي هنا وريا ريشدنا تاوكر صبوغد يا مدح خا عندنا صباح العقدة صباح العقدة هذه ضمات كان صباح العقدة كش بهركان ورضمات صباح يا كلها أجمنتو كريت كلي صباح واسل صخو واكن نقص بورصة يحرا كلها صعو هل كان قلب صعو كره هذا كلها صعو صعو نخصيص فوضى يا كلها وريا هذيك كالي ما حكوا ودا عين النيو هي وقتي ودا ما هذا مع سوق
إنه كان ماشان نكان يا أخي ميت كان هو صوت لعبتنا هو نقصد يا أخي سعود أورده هاي وريها صعو صعو كلها صعو جلبها نو كدك فريسو يا لسه دقاجنين هسو جيسن باسريو هسو جيسن هدا سو جيسن مدحا وافجنا அப்படியே இருங்க وريا هاي أذر ويك عن أذر ما بحين أذر كا يا أخي ياكي استك يا أخي ويك عن بس استاك ياكي جوكسي تركيبي ديشون دقشي يا أخي باورك كحين أزق ساعة ما أنا إسبتالك جينا أيوة هيك دقشي جيني هاي bukaanka maxaa isku tihiinna hal ma dhahan kuwada shaqeyno shir miyaa ku dhacay haa ma cabsan yahay marka may okay mudane booliska la'aantooda waxba lama qaban karo ma fahanta marka booliska waa okay halo may maqshaa waa ku maqlaa waa control roomka maxaa ka caawinaya waxaa rabo shil dhacay inaad ii gudbiso halkoo ku dhaca shilka هلا هوي هلا ويلكي سيتها أديك في عنتانا ها أنا قوان في عناي لكن بابو أيام مضح دابع كسوغاري إسبتال كان وسوق هذه أسيقنا هذا اللي جوجا أدير كذا يا مدرس أني هدرتان كمخلا دخترك ما حيكون ده مركب بارس مكان ما تروح بحكم سينا أيوة ده بدر ما باتكو أوكي ما ما لا سعودة مقايدين دعلو قستي goornee waa saacad ka hor sidee ku dhacdana islama filan ayay ahayd rag afka u duwan ayaana na soo weeraray aniga ayaa imaanaya okay waaya عطليه أسدحني مني أهاينا كده توجدنا ماركنا رومانتي توجا وين أين وجينا وحرنا عطليه توجد متك مت ماركنا حتى توجا عملك عنت وقرني ذا كده كاميرا سي سي ده واحد دوبت مارك tali muuqaal yar ayaa ku jiro isla markay gudaha soo galanna kaamera dharinja ayay ku buufiyeen noocan baatay tahay in badan ayay qorsheynayeen dadkan hay buko noo soo qaad fiidiyowga saligan leedahay عوايا تلي waan baxay yaqay muddo badan ayaa banaanka kugu sugayay albaabka ayaan taaganahay soo dhaqsa adiga kabiza abadan aad u qurux yaa waana saaxiib xaalad fiican maahan ma naga deysid ميد عبسن تاينه war hadda ii dooni kara anaa doonahaye meeshaas ka joog ha sameeyay sidaas anaa doonahayo anaana degaay ma ka joogtid mudane u kaadi yaa qaasabeyn sidaan kaale wari aadi soo soco gabariye ina keen soo soco gabariye maxaad iga rabtaa kaale soo soco yaata adiga soo soco soo soco maxaa ka qaldan war qofkan maxaa waay joog nafsi iska sii daaniyo waxaan dhaad adag ma tahay wari aadi annaga joog xayawaanyo gabdhaha gacmaha lama galeen wariyaa ana ma ikala tuure nac allah hooyada baa ku yaal istawna joog madaxa ka jibna marka aniga hadda xisbiga fariir ayaan ku haysanaa ayagana way afduubteen sidoo marka xisbiga ku sii soconaayeen wax walba u sheegay laakiin ayaga way ku madax adeegeen midaama sidoo ku shaqaynaysaana mudane dadka hadda xiriir fiican baan la leenahay si su'aalo ma weydiin karno oo dhagade yaa mudane okay waayahay isbatoore fikirkaagu waa maxay adiga haddii la isku dayo qoladaas in la garaaco ma taqaanaa cid wax ka qaadi karta ma laha waxay doonaan ayay samaynayaan hadhowna weerar ayay kugu soo qaadayaan brograam ma taqaanaa soomaa waa xasuusataa wixii ku dhacay booliska ayaa wax ka qaadi waayay kadibna xaaladdu markii dambe ay xumaatay maxkamadda dhan ayay gaartaan ku yidhi barbalkaale kula daayo xaaladda ka warran bal sidee tahay waan fiicanahay aniga ee adiga xaaladaada ka waran xildhibaankeena 40 maalin la soo dhaafay waa weysna aniga xagee geesin idinka ii sheega ukaadi bal adigu anigaa la hadlaye waxaan dhan ku talgal ay u sameysay idinka ayaa ka dambeysay waar ukaadi soo kumaan dhan anigaa la hadlaye ninkan xildhibaankiisii xageed geysay mudana bal ii sheeg maxaa aniga iga weydiinaysaa
ruddaha wax qaldan ayaa samaynaysaa cawaaqib xumada ka imaanaysa inaan arko ayaan rabaa maantana maxkamaddeeda ayaad saaran tahay tiimkayga mid ka mid a ayaad damacday in aad disho soo ma natiijadaadana sidan ayay noqotay aniga wax walba arrimahaada ku saabsan si fiican ayaan u aqaanaa wariga ma ii gaadi kartid aan ku dhaha aniga oo kale arrinta mawaaxir bay kula taana wuxuu isu dayay ninkaas gabar yar inuu afduubto deetana markii ku adkaysay wuxuu isu dayay kow inuu ka siiyey adiga middaas caddeen ma u haysaane isla su-aashaasoo kale ayaan ku weydiinaya annaga in aan wax samayno caddeen ma u haysaane haa haddii caddeen aad hayso la soo bax mudane koleyba in aadan ogeyn ayaan kula wadaagay haddii ay arrin dheeriya soo baxdo waad isoo wici kartaa oo kiiska isbedelo teleefonkayga waa taqaanaa walaalka waxdayhaya ninkaan asagoo jawaabna siin ayuu iska sii baxayaa maad wax weydiisad adiga wareedha maxaan weydiiyaa wax walba inaan weydiiyon xildhibaanka ka waraystaan ugu yeedhay wax walba markuu halka yimideen weydiis lahaa adaaba ku ciyaaraye wixii baa dadku ciyaaraysa anigu maxaan dadka weydiiyaa malaayacni baa tahay ma ogtahay dhibaatadaaswasaarihii maaragtay bandow magaaladii saaray baa bal fiiriya imika waxa dhacaya maadaama koronaha oo soo bilaabtay haddaba digniina idin siihaa 21 maalin maarkinoona magaalada bandow waaye ma la socon karo marnaba meelihii caanaha lagu galay ha dhihin meelihii doorooyinka lagu galay ha dhihin kulli dhammaantooda waa la xirxiraa idin dhahay hal meel le furnaan karto restaurant ee meelaha oo hoteelyaalka iigana waqti besay furayaan waqtigii xir la dhoona way xirayaan ayoy waxaa rabaa inaan baxo furaha mootadan raadinaya ma aragtay ii sheeg haa wiilkaygii furaha mootada ma haysaa haa waa kanaa fiir waxaan rabaa inaan ku raaco maadaama qof garab haysan macnaha garab inaan ku sii ayaan u baahanahay hooy waad la socotaa soomaan magaalada bandow ayaa ka jira anigana waxaan rabaa adeer inaan u tayo alaabta lee kuwa xira inta kale adiga qabsa keliya halaasaan kugu caawinaya okay wiilkaygi okay waa tahay maxamed laakiin maas kalaan ha soo bixin maaska soo xiro waayahay wiilkayga istaaji mootada jooji ayaan ku dhahay maxaa dhacayna hooyo hooyo maxay istaajisayna isug wax yar hooyo xaggee u socotaa wiilkayga kaali bal halkaan imow fiir bal meeshaan ciglada cunug ayaan soo dhigane teeda kale wiil yariis waa keligiis halkaan joog ka waran korkiisana qabow ayaa galay ka waran bal sababta wiilkan keligiis halkaan loo soo dhigay iyadoo koofid socoto sug bal anaa soo qabanaya hooyo tartiib bal tartiib hay sug tartiib hoo ii qabo Johnson. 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 Ii kaali wiilkaygii. kaali wiilkaygii kaali. wiilkaygii ka waran bal halkan cid joogta ma lahan teeda kale cunugan yariiska maxaa halkan loogu dhaafane cidladan keligiis cunugan jooga ka waran bal maxaan sameynaa hadda anaga halkaanna waa cidlo hooyo walwalka iska dhaaf qof ayaa soo socdo waa kaa sug bal anigaa wacaaye okaadi maxaa dhacayne cunug ayaa halkan lasoo dhigay macnaa cunug yariis waaye adiga soo lama socotid bandow inuu jiro banaankana looma ogola inaad soo baxdiin dad baa cunug halkaan soo dhigay cunuguna wuu suuxsan yahay asiga waa kay halkaas ayuu joogaa mana aqaano cunug wuu suuxsan yahay wax ku dhacay okay aniga dhakhtarad waana soo fiirinayna keen cunugu wuu suuxsan yahay waxaa laga yaabaa inuu isaga fuuq baxay marka goormay aragteen ii sheeg bal hadda ayaan aragnay waxaa laga yaabaa cunugan baahi darteed inuu u suuxay marka isbitaalkayga ayaa meeshan ka dhow waan geenayaa laakiin keligaasaad ku xalinaysa aniga ayaa ku raacaya inakaan wiilkayga haye dhib ma laha soo hooyo anigaa raacay adiga gurigiisii tag okay ay soo ay is ilaaliya haye hooyo orsi bax
joseph ها أي أنا كور حالكيس cunugu wuu fiican yahay hadda dhibaatana ma jirto أي وحرب أنا أرك ماركرا banaanka oo keliya ayaad ka arki kartaa adiga أوكي دلوقتي ملان نمري waayahay adiga inaad halkan joogto ma aha waayo bandow ayaa jiro أوكي أنا بحلدي سنة cunuga xaaladiisa aniga u joogo أوكي قربان سوفي ركرا عنك anaga xanaanada carruurta ayaan u qoraynaa marka hal maalin kadib waad soo boqon kartaa haddii ay qaataanne mar walba u imaan kartaa adiga haddii aad cunuga u baahan tahay aniga waa ila soo xiriiri kartaa أوكي أدي أنا بوليس كوشك نكورن بل maya booliska lama baahna inaan loo sheego arrintan أي أوكي مرو دملان أنا أقول لك تحتريا سيف عنه هو okay أنا cabitaankaaga أنا قلت سدح لا أفر بلوطة يجري cunug qofna lama joogin xageed ku aragtayna دكانك أمتي أكتس أيوها قيبت أوح معناها درجينك دينيس أيو عنك waa qaanaan ku dheh cunug woo suuxsanaa haye kadibna gabar dhaqtarad ayaan aragnay kadibna gabadha wiilka ayaa noola qaaday isbitaalka ayaan lagay wiilka hadeertaan xaaladiisana way fiican tahay gabadhaas ayaa garabna siisay عنك أسمر كان قاعد تكو خبتي حسوست أبي أيو دبي قولي run ahaantii cunugaas markaan aniga gacanta ku qabtay aniga waxaan soo xasuustay mataqaanaane ninkeyga ayaan soo xasuustay familkaas waaba xiliya murug ayayba ku sugan yihiin cunugood ayayba la'san yihiin soo maahana عن نولشان عصنت كان وابل وجراب والد والب عنقيز بناك سطورو marwo sidaan telefoonka kuugu sheegay aniga waxaan rabay cunugan inay igala wareegto okay medan sidaa kulasha cunugan waa la diiwaangelinaya xarunkan waa la geynayaa sidoo kale aniga ilaalinaya laakiin waa la socotaa soomaali aniga kanida inaan u socno fiisiyaasheena kulli waa noo diyaarsan yihiin laakiin waxaa dib noogu dhiga bandow keliya waxaa loo baahan yahay maadaama anaga baxayno xarunta xanaanada waxaa loo baahan yahay qof ilaaliyo kale hadalkeena waa fahmi kartaa maxaa yeele waxaa tahay tooreyso waayahay dhib ma laha haddii aan cunugan adiga kugu wareejiyey waayahay adiga walwalka iska dhaaf annagaa ilaalinayno குட்டி பையன் சின்ன பையன் அழக்கூடாது இங்க பாரு இங்க பாரு halo ها هلا yaa waay جسن أنا كل هذا see tahay jason وفي عنها عنق يجور حلديس wuu fiican yahay maxaa jira ما حلديس أروين إنه قاعد وكلي xaaladiisa hadda waa okay haddana cunugaas waxaan geeyay xarunta xanaanada iyo ciyaalka sidaas هذا ما صنت الدراسة هذا كله عنق ما لصب بخون كراي شغل waa lasoo booqan karaa laakiinse bandowga markuu dhammaado waaye أوكي واي ما سنت مركل لهم صبع الدونا adigaa mudan akhbaar wanaagsan ayaa haddeertaan idin haya waan idin sheegayaa ciyaaraha kriketka ee horyaalka ayaa wuxuu bilaaban doonaa 19 sebtembar waxaan kaloo idin sheegayaa inuu soo gabagaboobi rabo bandowga ka jira adduunka mar dhowna xorriyadda dib loo heli doono inkastoo dunida aad ugu faafay cudurka corona laakiinse waddankeen hadda xaalad normal ayuu ku jiraa bandowgii dheeraa ee ka jira magaalka kadib haddeertaan dowladdu waxay go'aansatay maqaaxiyaha iyo meel walboo la iskugu imaado inay hadda kadib free ee taa la isku imaan doono wiilkaygi adiga ma kula tahayna in maqaayadeen dib loo furay shaqaalahan imaanayaan waan ka shaqeynayna midaas way waan isku dayaynaa hadduu bandow dhammaaday wiilkii yaraa ma soo booqan karnaa ii sheeg laba mar ayaan wacay waxay dhaheen bandow marka dhammaada ayaan kuula soo socodsiin doonaa mar kale ayaan isku dayaa haddii ay soo sheegaan waan kula soo socodsiinaa hooyo okay adiga ha ka walwalin arrintaas hay waayahay okay bye
دكتور isla intee halkan joogtaa hadda imaaday adigana meegaa waad iigu wici kartaa என்னடா Hello, ma'am. macnaha booqashada waxaa u diidnay maadaama bandoo uu jiro haddaartaa waxay ka bilaawdo waa soo booqo kartiin wiilka hadiyadaha bannaanka laga keenay iyo waxyaabaha guryaha laga keenaybo kulligood waa inaad siisaan waa fahanta soo maaha ஜுஜுஜு இங்க பாரு யார் வந்திருக்கா tan waa walaashay taaraa markay guriga ku caajisto aniga halkan ayaan usoo wadaa si ay cunuga u hayso dadkan waa dadkan kuu sheegaya cunuga jidka ka soo helay waan idin salaamay waaw cunuga aad ayuu kuugu dhow yahay fiiri wiilka inaa magac u bixisaa ma wanaagsanane wiilka magaca loo bixiyo aniga magac ma u bixiyaana haa marwo gabaran hadaa krishnaa u bixino macnayga markaan cunuga helen finaanad yaroo krishnaa ku qoran tahay ayuu watay markaas darteeda krishnaa ayaa loo bixinayaa ka waran bal magacaas waa magaca qurux badan krishnaa ahayn la jeclowgayga macaankayga caddahayga caraf badana கிருஷ்ணா taaraa taxi noo wac walaalay haye waayahay taxi ayay noo wacdo waan israaceynaa dhammaanteen mar haddaa isku meel aan socon soo ma ficnaan toos isku raacno wiilkaygi kabaranta toos u siiban dadkan okay waa hooyo maxma gabadheeda meegaa adiga ma fiican tahayna ma shaqadaa kugu badan ii sheeg shaqada ayaa igu badan isbitaalkan ka hayaaqay bandawaan dhibaato ayagu noo keenabo runta dhakhaatiirtiin bulshada lafdhabar ayaad u tihi maadaama bandow ka ilaalinaysaan haa aabo saaka waa ku sooca waana iga qaba weysay hooy xaaladeeda ka waran waayahay okay aniga kusoo wacaayo okay inaga karaalamaa kasoo jeediina haa eedayaaqay hooyaday karmilaya kasoo jeedaa annagana kambatooraan degannahay haa yaaqay eed meeshaasaan kasoo jeednaa annaga oo kaale dadka weli xeebta looma ogolaan maya xeebtilaa hadda waxay dantaa dadka looma ogola sidoo kale keerlaa xitaa dad badan inuu ku dhac koofig ayaa maqlay haa eedo xuduudaha oo dhan waa la xiray waddooyinka xitaa way xiran yihiin annaga waalidkeen waan soo booqan la'anahay gabadheedii xageed ka fikiraysaana waxba ma jiraan eedayaaqay xoogaha arrinka wiilkan ubaan ka fikiraayay aniga xitaa waan kuulwalaya runta gabadheeda midaas teeda kale adiga ma guursatay ii sheegna hore muu soo guursatay macnaa halkaan noo celi halkana haa okay taara halkan ayaan qudaar ka iibsanaynaa haye mar kale ayaan ii imaanaynaa bye okay haddiina speed boxka ayaan doonayn inaan deliver garayno laakiin laba qof oo mooto saaran ayaa dabagal nagu sameynayso na soo dabagelaysaa waarkeenu idin soo dabagalaa u gooy intaa u goy kartaan okay u goy dhaqso waan hubaan ku dhahay kuwa lacagta naga haya gaarigaas waa naga dabagey dhaqso yaaqay ka kac mootada maxaa ku daarina dhaqso waa kuwaanahay waryaada joojiya idinkana adinkaa idin haastaa baawarka joojiya waryaada joojiya idin dhahay jooji qabaadkaaga maxaana ii jooji adigan istaaga waryaada soo dega anaa shaqadiina qaane lacagtiina nasiya haddii kale madaxan idin fajinaynayaa waryaa dhaqso amarka qaado waryaa hey maxaad samaynaysaan adiga waryaa hey waryaa dhaqso jilbaha dhulka dhig jilbaha dhulka doofaar yaho tiimkii deliveriga ayaa kula hadlaya wax walba gacanteena ku jiraan mudane annagoo dhaqaalaha doorashooyinka soo wadna ayaa laba nin baana soo dabagalay moota ayay saarnaayeen mid ka mid a waan dilnay midna gacantaan ku haynaa oo hadda wax walba gacanteena may ku jiraan haa wax walba gacanteena ku jiraan mid waaba dhinto mar hor dhinta kii kalena gacantaan ku haynaa diinaa wuu soo socdaa isagana igu dhahay mudanaha u sheeg tani waa qayb ganacsiga ka mid ah ninkaasna xabsiga noo geeya waan fahmay mideeda kale job iyo tony iyo waxaan ka rabaa bukow iyo mucaawi intaba inaad duceed shaqadan waa inay soo gabagabeeyaan waayahay mudane
halo haa mudane waxaan u baahanahay sida ruqsiya badle baakinka inaad igu timaado maxaa dhacayna ii sheeg bal wareedhe indhiina idin macalna marka halkan timaadaad arkaysaan imada joseph kaal halkaa maxaa ka samaynaysaa adeer qolada sekuridka ayaa haddeer aniga isoo waceen sabab maxay rabaan he ma aqaan laakiin waxay doonayaan in anayna la kulmaan okeen keen waa bixinaa hadal hadal xeerani fuka yaa ku soo yaad la shaqaysaa wariyaa yaa lacagta ku sii yani ka soo diray ma taqaanaa ninkaan sheego maya mudane ma aqaana ninkan ninkan wejigiisa si fiican u firi hore meel muu aragtay mase taqaanaa ma aqaano dambiilihii ma la qabtana maya ilaa hadda ma la qaban waa kuma qofka taatuuga booliska la wadaagay waa aniga qofkaasi aniga ayaa u sheegay booliska markay su'aalaha i weydiiyeen kadib tallaabo noocee ayaad qaadeen si aad lacagta u dabagashaan oo ilan culays weydin kuma hayso lacagta lacagtiina ma ah shaqaalo unbaa aheedeen diina xaaladda maqaayadooda iiga waran bal red flag waa mudane ma aragtaan red flag ayaa laga dhigay ninkaas xaaladiisa idinkana iska ilaaliya waddadan in aad ku soo dhacdaan igaraal noq marwo jalsan hore u soo gal adoo maasan fadhiiso waa maasantahay marwo maanka xafiis maxaa ku keenay marwo waxaan rabay karashna in aan ii kursado maxaa sharci oo laga baahan yahay inaan ka soo baxay sheeg daryeerka wiilka caanihiisa waqti kasta lagu siiyo 24 saac inaan la ilaaliyo caafimaadkiisa laga socdo hurdadiisa intaaseedna hooyada way ku adag tahay laakiin waxa ku dhaalahay aniga hal san gaaraya iska sug hagaag waxay ahaata feelka codsi waa kinaa hoo qabso waa maasantahay marwo okay waa sii baxay adigaa mudan soo dhawow markaad soo noqonaysa isoo waa hadda cunugayaa lasii joogaya okay bye obab wiilkayga karishna kaale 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 iska sii baxaniga ka tacdiraya செல்ல குட்டி என்ன எப்படி இருக்கீங்க சிட்டு பட்டு பார்த்துக்கோ இரு இரு வாயில கை கேதுப்பா நம்ம எங்கள் வீட்டுக்கு போகலாம் வரியா artay kale takatiya qaar waa ku salaamay waan ka qaaday ii waran labadan bari kuma ana arkin sheekadaada keen maxaysa kale ayaanta maqaayada fadhi ku dirran jooga sabab waxaa jirta maqaayadii oo cuntada xeebta lagu cuni jiray ma xasuusataa military gang nima la yiraahdaa la wareegaa kor maxaa jira military gang inta maxaa keenay taliya musuq maasuq qaadar wax badan khaldanaa ku nimankaas iyo ka magaca guud oo meesha qabsada ganacsiga lagu arka mugta lacag anaga booliisana dadkaas oo kala wareegina muhiimadda waxay tahay meeshaas in laga hortago alxaasil hadalkayga dhageyso gaanka iyo waxaad ka hadlaysaa meeshan kama shaqeynayaan booliiska waddanka waa anagana sugayno adigana tartiibtaada wax walba fadhigaaga ayaad ku ogaa doontaa okay hadalkayga ma ku dhacay mase hadal kale aad u baahantaan kuu sheegaya haye dalcad bay beerood rabtaa ayaad dalacdo maya sidaas sadhin yaaqay waa u qalma somaa har fiiriniyo saraakiil waaweyn ama indhaha ku hayso ilaashata xariifow alxaasil dadkaas anaa ka soo hormaraya adiga isku day inaad garabisiiso waana guulaysanaya waya xogta anaa ku siiyahay adigoo ku soo baasaa ku qaqabo stila ugu yaraan adigii john soo booqday yaaqay maya anaga waqtigaas ma hayno ilaa intee sasdaysaa yaaqay anaga waan jeclaalan yaaqay john inaan la kulanno hindii markii aan ku fikiro walaalkii ayaa igu soo dhacayo yaaqay dhibaatada weli qalbigayga ma aysan ka bixin anigana aad ayay igugu adagtaa waxyaabaha noo idin inaan la qabsado jason fiiri noloshiisa ayuu halkaas waqti ku dhuminayaa sidoo kale waa uu diiday aniga inaan shaqo codsi ugu diro u kaada eeda yaaqay sheekada tartiibno haddii kale hooyo way qiiroonaysaa ma fahantay marka
john nagu wac mar kale aan sheekaysanaynaa john kaala balintii maaw هاي وين دي سلام tii sheekaystaya waa idinka tegay واكو سلام waan kaa qaadna wiilkayga waan fiicannahay teeda kale hooyadan ma ogtahay wax badan ayaan ka codsan inaad imaadaan laakiin iyada webi waad keenaysaa la hadal noo يا قي هودي وليد يما دهيسنسو هذلكي مقلس يا قي انيغا قرشه ايا هايا هادان جوشن u sheegaya hay waaya labadiin sii sheekaysta okay hooyo iska bax Hey John. Hi Jason. What's up? How are you? Good man. walaal la hadalna waan ku baryaa maya mar kale ayaan la hadli doonaa iga daa may okay waa ani asigana murhaya wada hadalna asigana si joogta ayuu soo wacay hadii aan runta ku sheego wax waa inuu imaan doona asiga iyada ha imaado ama eenamo adiga la hadal teeda kale ma ogtaane xaaladda way xun tahay habadana way xiran tahay safarka in la ogolaanan aniga ma sheegi kari balse haddii diyaaradaad la furo inaad baxdo waay adiga 6 sano ayaa laga jooga soomaal inta iyaga naga maqan yihiin ayda Torres iwaran sayta adiga Tore Saidin mega wad igu wici kartaa soo ma ahan ha okay mega iwaran bal sayta maxaysa aniga hadda ayaan ka soo kacay xaaladii coronavirus-ka isbuucii ugu dambeeyayna baaris ayaan la mariyay negative ayaan leedahay okay hadeer soo ma ficid hadda garab u baahato ay weydiin kartaa aniga hadda waa fiican laakiin walaashii ayaa corona laga helay waan ku xumahay inaa walash lama baahna maxay la aniga garabkaaga tagan aniga run ahaantii adiga garab ayaan kaaga baahanahay marka ma ka heli karaa ha ii sheeg waa maxay Krishna ma soo booqatay xaaladiisu waa sidee ha wuu fiican yahay asiga mar walba jaanis aan helno waxaan ku fikrayaa inaan asiga soo booqdo hadda xitaa waxaan doonayaa inaan asiga soo booqdo way haddii sidaas tahay adiga ma ku raacaana ii sheeg bal waa raaci kartaa waa caadi igeerkayga Jason orodkan oo xanaaqa ku duubaya maxaa waa maanta dhamaan ku wacay ma bii maqlaysid igala laqmadan kuma arkeen orod bax wiilkayga xagga tag oo ku imaanaya adigoo meesha xawaareynayaan ku arkay marka waxaan jeclaystay inaan kula hadlo okay taliya kiiskii wax warbixin ma ka soo baxday sheeg bal ilaa iyo hadeertan anaga wax wada ma helin balse wadadaas waa helina laakiin adiga ma kula tahay waa fahmay taliya hay ma kula tahay kiiskan si inuu si sahla ku dhamaanayo ii sheeg bal may sidaas ilma ahan aniga tada kale kiiskan arrimihiis aad ay isugu xirxiran yihiin waxaan loo baahan yahay kiiskan gawaantiisaba in si fiican loo kala saaro waad fahantaa soo maaha runtii inuu adag yahay aniga waa dareemi karaa sababtoo corona ayaa naga soo halgalay in anagoo shaqada wadno laakiinse waxaan ku weydiinayaa nin farender la dhahayo magaciisa weligaa ma maqasho adaan ku weydiinayaa ii jawaab waan aqaanaa taliya hadda ka hor ayuu ganacsigeena isaga dhaqaale noogu caawiyey kadibna dadka waxay sheegeen ninka in la la'yahay sidaana lagu waayey wixii intaas ka dambeeyeyna waa la waayey balse intaan la waanin ka hor ayaa awoodda ganacsigiisa dhan gacanta waxay la wareegtay gruubkii burcadda ahaan jiray oo la dhihi jiray golden eagle waxay sheegaya ninkaas magacaas leh in maqaayadiina lagu run ahaantii arrintaas aniga waxaan ka ogaa ma jirto runtii waa wax lala yaabo johnsonow ani adiga mar kalaan sarkeynaa baabaya okay bye taliya mudan maqaayadda 4 sac la furaa maxaa baan tahay hadda way xiran tahay mudan maqaayadda maxaan ka caawinaa noo sheeg adiga ayaan kuu baahanahay inaan wada hadalno ma aniga maxaa iga baahan tahay ii sheeg bal canug adiga ma dhalan ii sheeg adiga ninka la cunugu qurxan yahay soomatiid dabcan aad iyo aad u qurux badnaa cunuga anigaana dhale ma adiga dhala cunugaas laakiin shil maadan ii sheegin adiga cunugaas waa inaad xiriir ku jirtaa kaala adiga meega iyo tafaraa maxaa kala dhexeeya ii sheeg ilaan cunuga qofka banaanka ku soo tuuro waa adiga soo maaha canuga markaad heshay adiga booliska ma u sheegtane mala socotaa intaas adiga inaan kugu dacwey karo booliska sababtoo ah canuga aniga ayaa dhal aniga iga maqnaa maxaad u baahan tahay ii sheeg anigaa kuu sheegi doon markaa kuu baahdo ஜேசன் கொஞ்சம் வா உங்ககிட்ட பேசணும்
ninkani waa ayo aniga aqoon uma leeyahay laakiin wuxuu sheeganayaa krishna aabiis inuu yahay ha ahaato maxuma sideen ku aamini karnaa anay krishna aabiis inuu yahay shalay mar anagoo cunug banaanka usoo wadna ayaan is aragnay kadibna aniga ayuuna sodoo galay adeer maxaa dhacay sheeg ninkan aqoon miyaa u leedahay ninkan sk la yidhaahdaa waa daroogayste saxaafadda ayaa loo soo bandhigay wakhti aan dheereen waagaas ayaan bartay meeshaan dhibaatooyin kale ayaa inagu haystaa inta ina haysataa inagu filan looma baahno wiilkaygii wax kaloo intaa ka saayidi inay inagu yimaadaan maqaaxideenna inagoo joognaa aa shaqaale ahaan laynoo adeegsadaa marka waxaan ku leeyahay howlahani hadday iska dhammaadaanba waxaynu samaynaynaa waynu iibinaynaa maqaaxidoo dhanba innagaaba iska dayn doonaa laakiin inta ka sokaysa taxadirkaagu ha badnaado ogow haddaba ilan dhibaataynu ku waa maxayna waxa sidan uga hadlayso subarloogada maqaaxidu ay lahayd waa inay degdeg ku helnaa dadkan iskama kaansiinayaan markii ay kula hadlayeen horta maxay ku yidhaahdeenna ilan way dhib badan yihiin dadkan iyo ii sheeg maxay waxay dhaheen dib u dhac weyn ayaa dhacay maadaama korona oona soo galay warbixinta kaleetana markii aan helna ayna soo sheegayna ay dhaheen waxay la tahay aniga waxa ay kuu sheegayaan wax jira maaha way ku marmarsiyoonayaan oo keliya taas meeshan subarloogoydkoodana weligood ma doonayaan inayna siiyaan adeer waad la socotaa dhibaatada meel walba ayay ka jirtaa inaan isdhiibnana looma baahna maqaayadan anaga ayaa iska leh oo ku barya adeer mar kale sidaan hawaalin hooyo horteed ayaan ka dhahayay arrimaha inaa ka hadasha badaatan maaha haye waa ku salaamay waan kaa qaaday xaaladaada ka waran waa fiicanaha adiga si ay tahay aniga waan fiicanahay meeshan waxay u muuqataa meel degan maadaama uu baawarta ku badnayn adiga mar hore miyaa imaada ii sheeg maya aniga hadda lay imaada soo ma ahan taleefonka maxaad iiga qaba weysay maanta waa mashquulsanaano marka sidaas darteed ayaan kaaga qabanooy kalaal noqo laakiin waxaan jeclaa soo maha inaad isoo wacdo mar walbo haa waa saxan tahay laakiin mashquulka ayaa iga batayno karaali noqo adigoo mahadsan krishnaam soo fiiri karnaane aniga xitaa taas ayaan ku fikraya laakiin ka waran beri haddii aan soo booqano maxaa yeele hadda waadaan waa 12 ku aragtaa soo maaha ka waran beri haddii aan aadno okay waaya kaal adiga wax miyaad rabtaa inaad idhahdo maskaxdaada ku jirane haa laakiin sidee ku dareenteen aniga waxaan rabay inaan ku weydiiyo waa maxayne iskii qof la dhaha aqoon muu leedahay hadda adiga lee kaa maqlaan laakiin sababne shalay ayuu maqaayadda ugu imaado waxaana sheegtay krishna aabihiis inuu yahay sidoo kale labadiin aqoon ayuu idin leeyahay anigana shak ayay arrintaas ugu beertay sidaas darteed ayaan ku weydiiyey maxaa kala dhexay ninkaas ii sheeg aniga ma aqaan ku dhahay adiga maxaa kaloo rabta ii sheeg okay adiga markaas booliska ma u sheegteena waxaa laga yaabaa cunuga inuu qof kale ka maqan yahay soo maha kaale aniga miyaad shaki iga qabtaa adiga igu dhaha aniga u sheegay soo maha aniga taas kaagama jawaabayo maya ninkaasi wuxuu sheegay inuu cunugiisa uuba u ka qoro weliba uu laayahay wiilkiisa marka adiga maxaa samaysay maxaad iigu sheegaysaa arrinkan waxaan u soo galay inaan adiga ku caabiyo haddaadan igu kalsoonayn iska bax hana ila hadlin weligaa mega laakiin hal mar xitaa ha itaaban ayaan ku dhahay maxaad ii taabanaysaa aniga aniga kuma jawaabay ayaan ku dhahay ha itaaban ayaan ku dhahay hana ila hadlin weligaa sababtoo ah canugaas oo wiilkayga mana lagu agtiisana kugu arko sheegure xerami yaa ku soo dirsan aabugii dadkii kula socday imisaatiyo wareerhado ma ii sheegaysa kuwa kale meeshay joogaan mise kabankan siinaya xeramiyo dhaqsihii joobra waa ku sheega hadalka bes dhaqsaha calaa calina sheeg sheegure bes waa ku sheegaa dhammaanteen maasgar ayaa wadani wejideen isma arkin anaga isma naqaano qof walba maasgar ayuu watee runta kadalra maxaad leedahay si fiican baa noogu sheeg bes waa ku sheega walaalka wejiyaalkan isma arkin isma naqaano walaal jason location ku soo diray si u dhaqso badan meeshaas ku imaado laakiin tali macaamiil ayaan ku mashquulsanaa macaamiilka waxay igama gelin ama amirta qaaday ima u dhaqso tartiib raa soo deji marka
mudana soo dhowo waa kaasa eegaygu dhalay see ku qabateen asagoo sii baxsanaya gacanta ku dhignay eedhikaarkiisa ma fiirseen haa dabcan eedhigiisa mar horaan fiirna aniga waa baadi gobnay xaaladda gacanteena yeesan kale waxaad weydiinaya ninkan aqoon muu leediinama maya aqoon uma leni waayihii taatuugana firiibal ma taqaanin dabcan boorsadanna waa caddeyntii booliiska la rirteen soo maadna haa day boorsadii iyo taatuuga haddii aad ogaateen ma waxaad umaleysaan qorshahayga inaad baabi'iseen ma baabi'inin qorshaheena sidaana kuma baaba'a nimanyo waxaadan idinka ogen ayaa jiro anaga 3 ma ahayn 4 ayaan ahayn haa 4 midka afraad ma ku sheega maxaa tiri 4 tag nacala ku taada aniga waan ogahay inaad idinka idilaysaan sababtaas darteed ayaan idinku sheegaya waa ifaanteena u malinaya sababtaas darteed ayaan idinku sheegaya aniga sidoo kale waxaa rabaa inaa idin xujaysto idinka dhammaantiina challenge inaa idin la gala ayaan u baahanahay aniga waxaa jiro nin oo qorshahan oo dhan ka dambeeya oo idinkana aadan aqoon u lahayn ma ifahanteen idinka ninkaas wejigiisa ma aragteen aqoon ma u leedihiin aniga xataa aqoon uma lihi sidaas ay tahayna idinka inaad gacanta kusoo dhigtaan ayaad u baahantaan ma sidaasaan awood haddii aad leedihiin soo qabta ninkaas haddii kaleet aniga saan idin yeelayo challenge-gaaga qorshaheena inta dhiman goobteena ayaan ku dhammaysanaynaa kalsoonida dheeraadka ee ninkan ku jirto darteed ayaan ugu oggolaaday challenge in aan sameyno tiimkoo dhan isku soo aruuri waxaadna u dirtaa ninkaas sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen iska baxa idinka zina meedkiisa badda ku tuur இரண்டாவது அலையை கட்டுப்படுத்த மத்திய மாநில அரசுகள் பல்வேறு தீவிர நடவடிக்கைகள் எடுத்து வருகின்றன. இருப்பினும் நாளுக்கு நாள் தொற்று உறுதி செய்யப்படுபவர்களின் எண்ணிக்கை புதிய உச்சத்தை எட்டி வருகிறது. சிகிச்சை பலனின்றி புதிய உச்சமாக கொரோனாவால் ஒரே நாளில் 2023 பேர் உயிரிழந்திருக்கிறார்கள். நேற்று ஒரு நாளில் மட்டும் 2,95,041 பேருக்கு தொற்று பாதிப்பு naga maxaa dhacna walaashay xaaladeeda halis ayay ku jirtaa dhakhtarkana wuxuu dhahay xaaladeeda 5% ayay ku badbaadi kartaa walaashay halis ayay ku jirtaa rajo dhigi mega waan kulmaynaa labadeena mudane igadaan noqo dhakhtaradda walaasheed way dhimatay ceel badana mega mega aad ayaan ugu xumahay waxa kugu dhacay aniga walaashayda way iga dhimatay aniga walaashayda waan badbaadi waaye
aniga nolosha walaashayda waan badbaadi waaye dhakhtarad maxaan ka ahay aniga haddii aan walaashay badbaadi waaye mega oo ku barya isadka iyada waalidiinteeda xataa ma macasalaamaynin mana arkin بس يا ميجا الواحد عادة أو بحمة يستجيب بريا بس ميجا ميجا وكو بريا يا أخي أسدك يا ميجا يستجيب walaashay way iga dhimatay aniga ima soo laabanayso walaashay aniga way iga dhimatay ميجا وكو بريا يا أخي waalidka sidee ugu sheegaa ii sheeg walaashay way dhimatay karoonihii oo kasoo kordhay war cusub bandowgii oo weliba magaalada laga qaaday iyo isku socodka dadweynaha oo dib u bilowday horyaalka cricketka ayaa bilaaban doona 19 bishan ilaa iyo weliba 20 September ayuuna ku soo gabagabayn doonaa wixii faahfaahinta dheer wararka waxaad kala socon doontaan page-ka internet-kan ku naalnahay hay ganacsiga sidoo u socdaan lacagtii ma bilowday ha mudane jawaab wanaagsan aynu helinaa mar dhow kabiza heshiiska sanadka hore ayuu ku ekaa balse hadda waa la bedelayaa waya mudane maadaama goobtiin hore loo dhacay lacagihii oo dhan waa la bedelay taasna waxay caddaynaysaa heshiis cusub in hadda la galo booskiina inaad sii haysan doontaan ilama ah heshiiska maqaayadda kiradeedana waan joojinaynaa waxaana qorsheynayaa lacagaha in halkan laga soo doonto tanna waa markii ugu dambaysay arrintaana waxaan idinkula wadaagaya maadaama ay bilaabanaysa lacag aruurintii lacag aruurinta haddii lagu guulaysto maqaayaddiina idinka ayaa lahaan doona mudane cuntada diyaar waaye xasuusnaada heshiiskiina maqaayadda wuxuu ahaa 1.5 karoor laakiin hadda 15 ilaa 20 ayuu tagayaa heshiiskaas haddii ay wax khaldan dhacaan maqaayaddiina aniga idiima damaanad qaadi karo marka sidaa darteed ka fikira waxa maqaayaddiina qabsan doona diina sanadka soo socda lacagaha khamaarka online waa inaan u bedelnaa hadda wax soo saarka halkee u marayaan ilaa haddeertan tijaabada ay ku socotaa laakiin bishaan gudaheeda waan dhammaynaynaa marba dadka hartooda haddii halis looga imaanayn inaan dabagalno maxaa looga baahan aragtidaada ma xumo maqaayadda iyaga ayaa iska leh in muddo ana kuma sii hayn karno sooma hadda siday u egtahayna way wanaagsan yihiin ilaa iyo haddana wax dhibaato ah kamaysan imaan oo dembiyadaas laguma xisaabin sidaa darteed waa inaan ma xasuusataa tuugitaa tuuga waxa uu yidhi waa inaan helnaa maskaxdii arrintan ka dambaysay wayna iska caddahay haddii uu nool yahay inuu annagana soo raadin doono marka waa inaan dabin u dhignaa oo aan ka hortagnaa diinaari waardiyaashoo dhan waa inaad diyaarisaa tiimkoo dhanna aad soo aruurisaa se u dhan yihiin okay waya igu hole mudane nasi kumaar waa ku salaamay tali waan ku salaamay waa fiicana adigu see tahay tali aniga waan fiicana laakiin adiga halkan maxaa ku keenay halkan waxaan u imid in adigu ku salaamo meelahan bamari waxaan saaxiibka ku leexo arrintii dambi baadhistii iyada aad ku dambi jirteena waxaan is idhi xaaladiisa halku ku dambeeyey oo dhan ha soo ogaatid aniga waxay la wanaagsan kiiska aad gacmaad ku hayso inaad iska dayso taado inaad shaqada faraha la gasha ayaa ku wanaagsan ood hawshan ku sii socoto ma wanaagsana dadka kale hawlooda kale inaad fara gashato tali kiiskan 2 qof oo dhibanayaal ayaa ku jiro ha oo ma sidaas baa anu waxay la fiicnaatay inaan ku waaniyo saaxiibkii baatay inaan ku raado shaqadaada hore u wado waaya tali aniga ma diiday haye waaya taladeena qaado bye bye oo salaamaya
walaal ninkaa ma taqaanaa ninkaana xagga u degnaa markii ugu dambeys meeshaas u degnaa laakiin si bando loo galay waa la waaya isaga dhan okay adhikaarkiis ma haysaa waa kanaa arrintan hadhow dhibaato ama ii imaada walaalka may dhibaato ka imaanayso adhikaarkiis hoos u dhig jason ay mega maxaa banaanka la tahan tahay sabax gudaha soo galno maanta o dhan aan ku sugayay haye waa fiican tahay soomaan haye soo soco soo gudub hooyo meegaa imaaday gabadheedii meegaa runtii walaashaada wax ku dhac markaan maqlay aad ayaan ugu xumaaday gabadheedii ma ogtahay midaas gabadheedu waa ku baryaa ha u malayn inaad keliyaa tahay okay anaga ayaa kula jira annaga ayaa garabkaaga ah gurigaaga oo kale waay gabadheedii okay runtii taaraa gabar yar ayay ahayd waan ka xumahay runtii iyadoo yar ayay dhimatadin waalidiinteeda xitaa ma aan macsalaamaynin waalidkaaga xaaladood ka waran ilaahay hadda waalidkeena aad ayay ugu naxsan yihiin maya gabadheeda waa ku bari aha oonin wax walbana way toosi doonaan meega gabadheeda meega maxaa kugu dhacay ii sheeg meega maxaa kugu dhacayna ii sheeg aniga waxaan rabaa inaan wax nii sheego maxaa wayna krishna habaryar ayaan u ahay aniga tan waa niiga qariyey iga raali noqda aniga tan waxaan u sameeyey krishna inaan xaaladiisa oo keliya ku badbaadiyo aniga marka hore si fiican niima aqoon walaashe iyo sandeef jaceyl ayay isku guursadeen labadoodaba intaan isguursan iyaga way isfahamsanaayeen laakiinse kuurkooda kadib way isfahmi waayeen labadoodaba markaas kadib wuxuu bilaabay isaga walaashay inuu garaaco anigana go'aan waxaa ku gaaray inaan cunuga geeyo meesha xanaanada ciyaalka waaya gabadheeda bis waa ku barya ha oonin yaaqay bas iskada ooytiin wax walbana way hagaagi doonaan wiilkaygii kaale gabadhan bannaanka geey wax yar haleersatee waaya hooyo aabbahayga sandiib uu diiday isaga sababtoo ah kama helin siduu u dhaqmaayo isaga laakiinse taara ayaa ku madax adeegtay sababtoo ah iyada saa'id ayay u jecleed wayna isguursadeen markaas kadib familkayga taaraa waa ay deeriyeenyada sandiib isaga ma uusan rabin taaraa inay uur u qaado laakiinse taaraa iyada way diidda uurkaas inay iska soo xaaqdo taaraa lacagta ay shaqayso isaga ayay garab ku sii jirtay mar walba balse isaga lacagta ay sii jirtay qamaar iyo balaayo ayuu ku dhammayn jiray markaas kadib isaga wuxuu noqoyey tuug weyn oo baabuurta baarta kadibna dhaqaale xumo weyn ayaa soo wajahada labadoodaba wixii ay haysiyada isaga ayay siisay labadoodana dagaal weyn ayaa ka dhex dhacay isaga wuxuu sameeyey maalintii bandooga uu bilaabanayay ayuu wuxuu kaxaystay cunugii yaraa anigoo shaqada jooga ayaa taaraa isoo wacday anigana markaan guriga imaaday waxaan arkay taaraa oo suuxsan kadib aniga waxaan sameeyey daawo ayaan siiyey fiiri orodyaa qaboo ku baryaa cunugayga ii soo raadi orod cunugaygaa u baahanahay anigoo cunuga raadinaya ayaan waxaan arkay aniga ma ogeen cunuga inuu gurigayga ku badbaadi doono aniga inaan waxaan kaa qariyo aad ayaan kaaga raaligelinaya dhibaato malahan waa caadi adiga waxaad u samaysay krishnaa badbaadadiisa soo maahan laakiin mala socotaa canugaasi inuu u baahan yahay waalidiin waalid la-aanna ma kori karo canugan ugu yaraan adiga ayaa u jooga soo maahan marka isku day adiga inaad korsato sidoo kale inaad dhabtaada saarta canugan waa doorasho aad iyo aad u wanaagsan waad mahadsan tahay joson அந்த சந்தீப் மறுபடியும் ஏதாவது பிரச்சனை பண்ணுமான்னு தோணுது halo waa dhegeysta joseph goobtiina ayaa la doortay subxaana lacagaha meesha lagu soo ururinaya la soco way hadeer wax walba sidii loogu talagalay haddaad u qabataan waxaad ogaataan inaad maqaaxida la wareegaysaan jaaniska ha iska beel daraynin haddaba okay adeer laakiin xoogaa inaan sodaha laga yaaba halo ya
joseph hallow ها walaal babow maanta aniga maqaayad waan kasoo daahayaa waayahay adeerka ma jooga telefonkiisa uu dansan yahay dhowr jeer ayaan soo wacay ma joogo saa ma haas dahay laakiin aad sababta usoo daayis maxaa waaye mega ayaan la socdano sidaas darteeda waaye okay dhib ma lahan adiga waqtigaaga iska soo qaada maqaayadan anaa sii kala wadaayo kala ilaab kala viisan ka dhiga awalwalan okay நல்ல பொண்ணுடா கால்ல விழுந்தாலும் தப்பு இல்ல ஹலோ waa ku maqlaa saaxiibkayga jaanis aad haysataa jaaniskan iska faa'iidaysa yaaqay teeda kale doobnimaad ku dhamaysanaysaa haddii atriishadan aad u bandhiga waasi kala ilaab iska dhig kala viisa iska dhigniyo waqti la baashaa lama tagne anigaa ku soo wici doono okay alo hadalkii mu qancini miya ياتين وريا ما حد يقرا ايسان يشيغا ور ما حد يقرا ايسان ما حد يكال yaad u shaqaysaa waryaa runta noo sheeg ما غني داعديغا تاي هذا runta noo sheeg waryaa انا اذن دايو ماركين رنتي بليز اذن بريا صاحبي telefonkan qabso hal saac ayaad haysataa waxaan u baahan qofka arrintan ka dambeeyay inay ii sheegto hadda dhaqsada yaa ka dambeeyay arrintan ii sheeg oo idin barya saabe waraa haddii aad sii wasta dhiigbaxa u dhimanay balan waay haddaad rabto inaad badbaado fariin isoo dir haddaa ii sheegto qofkii arrintan ka dambeeyay waad badbaadaysaa ma taqaana qofku yahayna dhawaato male waan qaban doonaa هلو بوس dadkan sicneen oo dhaaween albuula lugteena ka jireen boos war maxaa kugu dhacayna maxaad ii soo wacday boos dhiig baan u jireen maxaa kaa khaldan maxaad ii soo wacday dhiig baan u dhimanaynaa boos albuuleena jireen dadkan boos dadkan waana baabiiyey boosow ciil badan maxaa sameeya halo kan waa bes waa dhimanayaa ama gacanta lagu dhigayaa khatar baan ku jirnayaa qofkan johnson waa soo ma ahan haa kaa kalena yaa waaye john ayaa la dhahaa walaalkayga wiilkiisa waaye waqtiga hore waa isla nooleen laakiin haddeertaan waan kala fogaanay walaalkayga xaaskiisa isteela ayaa la dhahaa istiilana waa ninkayga walaashiisa waxay isguursadeen anagoo hal san isqabna kadib ayay iyaga isguursadeen waxaan famil aad u faraxsan sidoo kale aabahaygana ninkayga aad ayuu u jeclaa sidoo kalena waxay iskala shaqaynayeen maqaayad dad isfahmayayna ahaayeen runtii labadooda isfahmeen sidoo kalena sii wada jir ayay u shaqaynayeen waa runteeda midaas markaas waxay ka dambeeyeyna wiilkayga aabihiis ayaa shir galay sidoo kale sariir ayuu saarnaa kadibna woo dhintay wiilkayga johnson liris wuxuu uu tanaasulay in uu familka oo la shaqeeyo anaga waxaan isku dayay inaan badbaadino laakiin waan badbaadin weyne isteelaani midaas tooni ayay ku eedeynaysay sidoo kalena anaga dhan way naga fogaatay macal familka ayay ka fogaatay isla markii ahaaba dhintane shaqo ayay maraykanka heshay wayna baxday meesha ayayna aaday markay baxday kadibna john hore ay u kaxaysatay saacaddan ma aragtaana si fiican u fiiri bal waxay ahayd hadiyada ugu dambaysa aabihiisa uu siiyo cashada aad ayay u fiicneed hooyo iga garsii adiga wax ma ii sheegaysid miya aniga wax walba waan kuu sheegay soo ma ahan maxaan iska kaa sheegaa watay taqaanaa johnson ayaa la dhahaa sidoo kale waad taqaanaa meeshan aniga ka shaqeeyo maxaan kuu sheegaa markii sheeg yaaqay naga dhaaf yaaqay waxaad ii sheegtaa waxaad necbantaa iyo waxaad jeceshahay aniga waxaan jeclay soo maaha sida saaxiib adigoo kale inaan helo sidoo kale wax nabcayna ma wajiraanba ma sidaas baa maqaayadaada waxaan maqlay waaxda sakuurd ka shaqaysa inay maamulaan aabe ganacsiga maqaayadda si fiican ayuu u waday laakiin adeerkayga inta uu haystay isaga kuma filnayn familkiisa uu ka soo horjeestay kadibna go-aan ayuu qatay fikirkiisna wuxuu ahaa baar khamre inuu furto lacagaha deynka baarkana wuxuu dhigi jiray laakiin marka uu ganacsiga ku guuldaraystay lacaga fara badan ayaa lagu lahaa lacagahaasna wuxuu rahan u dhigtay maqaayadana taasina waxay ahayd rajada ugu dambaysay
saxiix maxaad iga fiirinaysaa war naga saxiix basri xunka kadib adeer wuxuu ogolaaday lacagta deynta inta uu ku gudayo inuu iyaga u shaqeeyo makhaayaddaasna waa makhaayadda dhaxalka aabaheen aan anaga ka haysano hooyan waxay ku tacgelisaa maadaama uu anaga dhaxalkeena u yahay sanadkan ayaan ugu dambaysa lacagaha deynta anaga nagala qaadayay sanadkan wax ka dambeeya wax lagu hagaagayn anigaan ayaan lahanin makhaayadina okay rajo fiican waayo wax walbana sida hore ayay kusoo laabanayaan waad ku mahadsan tahay maadaamaad guriga keentay waa waajib isaana soo maaha bye hay warkiyo maxaad kelidaa u tahay ninkii waa la qabtay qorshaheennan halis ayuu ku jiraa oo sidee wax u dhaceenna ma ogay akhe haddana waa kana badda ayuu ku tuuraya labaduba kalsooni ayay noogu soo bireen markay nagu soo birayeen laakiin hadda waa kan adigan ku aaminay iyagina way dhinteen inta la dabagelayo bannaanka u soo bixina soo idin maan odhan waana sababta taasi maaskar ahaynu u qaadanay waad soo baxdeen ka faa'iida bal waaye waxa dhacay dee war bandagoo karoonaha ayaa la galay mideeda kale haddaan iyaga la helin waxaana coda xaggee laga keenayaa kharash baa loo baahan yahay soo maa waxaasoo dhan iska daayana keen gaadhigaynu ku wada hadlaynaa maya kuma raacayo waxaanay dhimasho iyo wax kasta inuu keenayo waynu wada ogeyn bedelkeenna haddaynu inagu dhiman lahaynba iyagu shaqada way sii wadi lahaayeen marka shaqadeena taa uma joojinayna keen baan kudhiniyo isoo raacniyo hadalka badan iga daayo qorshaha adigaa lahaa waxaan dhacayo dhan adigaa ka dambeeyey hagaag haddaba sidii ballanku uu ahaa 50% baad leedahay anna 50% baan leeyahay familkaagana noloshaa doonto ayaad gelinaysaa raaxa innakeen marka isoo raac aniga maya kuma raacayo iska tag baan ku yidhi sababta ii sheeg bal dhibaatadaadu waa maxay aniga shaqadan ma doonaya sanjee marka ay lugtay gacanta ka gooyeen ay badda ku tuureen markaasaan go'aansadayba shaqadan inaan iska joojiyo haye go'aankaagii ugu dambeeyey ma yahay kani waa go'aankaygi ugu dambeeyey hadduu sidaa tahay bastooladda igu soo wareeji waan ku baryaya codsi ayay iga tahay wiilasha masaakiinta familadooda caawi codsi weeye waayahay aniga igu halle aduu iska bax yaan lagaa shakiyin yaan lagaa dareemin orod dhaqaaji orod waayahay waan ku salaamay askari alaabtan adigaa lee bal hoo qabso mahadsanid hoo gaadhigaad shalay ii keenaysay lacagtiisii waaye maadaama lacagsiis wax walba u baahantaa ku qabana maxaa u baahantaa ku qabtaa maya tan inaad xafido oo keliya aniga iga badan wax kale uma baahnay sababta oo xafidaya maxay tahay in hortaan ku weydiiye dhibaato soo maad sheeganaynin dhibkaagu muxuu ahaa dhibkayga lacag un weeyaan lacaga aniga familka waan kala tagnay anigana waxaan rabaa inaan nolol cusub bilowdo marka taasna waxay ku xiran tahay inaan lacag sameeyo waa inaan lacag hela marka fakirnimada in lagu dhashto waa macquul laakiin inaad ku dhimato doqonnimadaada waa taas anigana xeerkaasaa ii yaalo fikrad ayaan ku hayaana
حد بانتا كوكنا halkoo ku fadhalaan ee u baahanahay ii keen oo adigana halkan ka shaqaysaa miyaana aniga waxaan go'aansaday canuga inaan korsado okay fadhiiso fadhiisaya tagnanne canuga waad korsan kartaa dad si familkiisa haysaneen laakiin anigaa jooga oo aabihiisa soo maahana waa tahay canuga adiga soo maadan tuurin ii sheeg bal haa waxay haataba waa wiilkayga inaan korsado diyaar ma tahay marka maya lacaga ku koriyo haddeertaan ma hayno shiid dartii aan ku dhaha madaxaan ku socdaa afkaan ku socdaa aan ku dhaha okay maxay ugu diidan tahay in aniga aan korsado maya ani canugayga soo maahane ma kuu ogli aan ku dhaha ku diida waayahay halmadiisa mee haddii aad u baahantan cunug inaad korsatid lacag hallag isii kadib aniga lacag ma hayo waayahay bax haddii aad lacag soo heshid waxaad igu imaadaa xeebta liido halkaas igu kan halkaasaa joogaa haddaada lacagta haynin canugayga waxaan ku sameeya anaa aqaano maxay tahay dadka kale noloshooda waxaad soo fargashanayso ma canugayga maa qof kale ahaa hebelba okay dalabka waa loo keenay thank you waraa cuntada markaa cunaa qashaqshada mu baahniya orod iga kortag canugayga noloshiis maa gorgortan gali kartaa canugayga noloshiisa ayaan kala hadlayaa adiga taada xal uma iga kortagaan kulaan iyo xal raadso taada adiga siduu ku awooday canugan inuu naxariis dare ula dhaqmo siduu qalbi la'aan u noqon karaa ninkaas waa inaan karashnaa dartiis wax walbaan u sameeyaa ayaa adeer adiga wax ma cuntayna ها waan cunay maxaa jirana ii sheeg maya weli maqaayad maan iman sidaas darteed ayaan ku weydiinay waxoogaa xaalad kalean iskaga yeer jira oo aan xanuuna okay adeer adiga iska naso anigaa guriga kugu imaanayo kadib ayaan labadeen sheekaysan doonaa waayahay wiilkaygii hooyo adeer ma casheeyena ها waan casheeye waa tahay xaaladiisa iga waran soo fiiriyaa qiyaasi wax ayaa qaldanaa u malaynaya adeer ilaa iyo hadeer adiga waad qunficaysaa maxaa dhacay soo ma wanaagsana baaritaanka covid-19 inaa marto haa baaritaan horaan iskaga qaaday wiilkaygii mar kale haddii loo baahdana baaritaan diyaar ayaanoo hayba soo maaha okay waaya wax miyaad rabtaa inaad igala hadasho haa waa raba inaan kula hadlo soo iguma dhilin lacagaha berito hore ayaa la keenayaa haa laakiin waa marka iyagu ina soo wacaan aan ku weydiiye adigu kelida hawshaa miyaad qaban kartaa wiilkaygii haa adeer waan isku filina waana qaban karaa wiilkaygii joseph macquul maaha taasi anigu waxaan dareemayaa kuwani dhibaatadooda inaanay sidan inagaga dulqaadaynin waxbay damacsan yihiin mishna ma inoo maleegayaan waa saasaan u malaynaya adiga sidee kula tahay saas u fikirto lacalla haddii ay dhibaato kala dhacdo oo ay soo laabato adiyo hooyadaa waxaa idiin wanaagsan guriga inaad ka guurtaan xaggan ka guuraynaa ma gurigan ayaan ka guuraynaa ii sheeg wax badan ayaan gurigan deganaa anaga wakhtigaad wax iga maqli lahayd ayaa la taagan yahay wiilkaygii haddii ay aniga lacalla wax igu dhacaan waxaan doonayaa adiyo hooyadaa hadday wax soo gaadhaan inaad meeshan isaga tagtaan oo aad meel kale iska qabataan ka fogaada halkan adeer maxaa sidaas ugu hadlaysaa ii sheeg bal adiga ii sheeg bal adiga wax miyaa kaa khaldan adeer hadday jiraan xitaa anigaa xalinaya hal mar le ii sheeg hadday wax kaa khaldan yihiin aniga hadalkayga inaad maqasho diyaar uma tiid aabbaha iyo awowgaa oo keliyaad maqlaysaa adeer sidaan gurigeena ugu tegayna ii sheeg waad la socotaa hooyo xitaa inay sidaan ku dhihi lahayd adeer wiilkaygii dhibaatada jirtaa waxay tahay adigoo aniga ima maqlaysid haddaad wax iga maqli lahayd way wanaagsanaan lahayd waxyaabo fara badanood adigu ogeyn ayaan anigu ogahay qof weynna waanahay oo weliba waaye araga inaad wax iga maqashaad adigay dani kugu jirtaa maxaan u keeni waayay adaa igu kalifeeya inaan keeno sababtoo aniga ima aaminsanidba igumana kalsoonid anigu dembiilo hore waanahay waa runtaa laakiin sidaad mooday sidoo dhan uma xumin wiilkaygii maxaa kugu dhacay aabbaha iyo awowga
oo dhintay wixii ay kugula dardaarmeen ay adiga ku yidhaahdeen oo keliya ayaad ilaa imika ku fara adeegaysaa may ahayn inaad sidan yeesho anna waxaan kaala hadlayaa waa arrin muuqata wiilkaygii inaad ifahantay isku day haddaad ifahmi lahayd wax badan baa hagaagi lahaa aniga waan xusuustaa sunaamigii weynaa markii u dhacay oo burburkii baabaa dadka u geysanayay aabahayga iyo awowgayga ayaa garabsiiyey dadka markay baabeen ayaga ayaa inta is wadeen guryo u dhisay oona hoygooda u hagaajiyey sidoo kale roobka xooga badnaa iyo duufaanada markii ay socdeen aabahii awow dadka ayay garabsiinayeen laakiin adiga meel ayaad iska fadhisay waxaad ku raaxaysanaysay dadka masaakiinta dhibkooda waxaad jecleed masaakiinta dhaawacooda inaad ku raaxaysato had iyo jeerna ganacsigaaga oo keliya ayaad danaynaysay maxaa qalad ka dhiga waayihii haddaan sameeyayaan u samaynayaa familkeena darteed ayaan arrintan u samaynaya markaasaad idhahda waa qalad sidee qalad ku noqonaysaa wiilkaygii haye uma familkeena ka fikiraysaa horta ma la socotaa dhibaatada familkeena ku sugan adiga bilaawatay hal jeer xitaa taas ma ka fikirtay adiga waryaa joseph waa aniga saaxiibkay ninkaasi waxaan oo dhani gadaal ayay ka yimaadeen isaga waxa weeyaan saaxiibkay qadiimiya maba doonaya inaan kula murmee wejigaagayga qari orod iga tag baan ku udhiniyo dhaqaaji meeshan isaga tag anigu ma doonaya inaan kula murmo inaan kula hadlana ma doonayo iskaga tag halkan walaalka halkan waa istaag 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 mahadsanida waad soo dhaweysay aad baad mahadsantahay maxsalaama waa ku salaamay adeerkayga tony wiilkaygii joofas see tahayna waa fiicanahay adeerka waan weynaaday dadka iga waran xaaladooda sidin yihiin caafimaadkooda ka dadkoo dhan way fiican yihiin inaad aragtaad u timid soomaha adigu waad arkaysaa ninkan ma jiraan kuuli qof familkeena ka tirsan oo dowladda u shaqeeya laakiin adigu ciidanka inaad ku biirto waan ku faraxsanahay heerkan adeer ducadaada ayaan ku soo gaaray baab intuu joogaa ii sheeg bal isagu wax buu raadsaday uu soo laabanaya uniformkaagi ma soo qaadatay adeerka waan soo okay waa caadi marka wax ma cuntaynaa may waxba ma cunin innakan wax kale haynoo dambeeyaan horta waxbaad soo cunaysaa in mari soo socda halo hooyo niyo hoshiid ayaad noqotay meelihii aad wax ka heri jirtayna waad iska soo xirxirtay haddeertaan waxaad bakeentay miyaa guriga wixii kale inaad xadawriyaa bidaa edibna waa tahay aan ku dhahay tuugiyo xunka eh hooyo ii daacayda yaakhay ee mobilka demi hooyo ii daacaatinta yaakhay ayaa tahay wax matalana waa tahay doqonyo xunka ah joseph hadiyadan adigaan kuugu talagalay wow adeerka aad iyo aadaad mahadsan tahay runtii way qurux badan tahay lama filaankii markii dhaweydan kuu sheegayay inaan kuu soo bandhiga miyaad doonaysaa okay waayahay maxaa waaye anigaa kuu sheegaya ha degdegile suga adiga waa adigii saacadda jeclaa saacaddiina aabbahaa dubay ayuu kaaga dalbay mar dhowna waa laguu keenaya iyada ayuu ku maqan yahay irboodka xaggiisa ayuu ka soo qaadayaa waa lagu soo gaadhsiinaya lama filaankuna kaasuu ahaa haye ma ka heshina wiilkaygii lama filaankan aabba ma saacadii soo wadani ha bal horta cuntada cun waaye sidoo kale waxaa la doonayaa aabbaha lama filaan inaad u samayso waa inaad suuliga gashaa dharkaaga militarigana kusoo labisataa Abo, baba, abo, maxaa kugu dhacay intaa kale fura abo intaas ku xidhan abo ku barya yaawi mootaawi baba ku barya ukaadi abo abii waay alii qaado wadi barya abii waay wiilkaygii orod adigu dhaqaaji aniga isbitaalka sii geynaya horta socobal soco adna mootaal dhaqaaq جوسن محر عياقة وحرب سدا أخر شيء نسأ يوكو صدان مقعاقة ليسك عيدن كلا دارت لمبرو أنا يوكو جرام حيث أصابت مسكي كنسلي سنة هواكنا وصعت ليها إيه ورياه أحطلي وراه كان هذه مو على تله تلي إقرأ لي نقول تلي وقت حاضر كان أنا فملكي جاي بحن ما لسه عتاد هذه قلد وين أسمسه
hooyo saacadda ma qaadan karaa waxaan rabaa inaan soo sameeyey waad qaadan kartaa gabadheyda waad maasan tahay gabadheyda هاي ماجا سيدات هنا وريا ماشي maxaa ka samaynaysaa waad qurux badnaatay war hadal ma rabiye guriga iga baxan ku dhahay kada ya qayf famil ayaan anaga soo meegan meesiga ya adigoo tacsida walaashay ka soo qayb galin ayaad leedahay famil ayaan nahanay kada ya qayf kaale maya dhibaato meesha ka abuurne naa ismacnini kaale fadhiiso ku dhaano taara iyada nolosheeda wax badan ayay ka bedeshay sidaas darteeda markaas waxay ka dambeeyeen tacsiida waan imaa waa aniga mar badan ayaan waxaan ku dhahay anigoo shiid ah canug ha dhalin amarkii uga diiday ayadana canuga ayaa sidaas ku dhashay laakiin wax walba si fiican inuu u socdin anaga wax walbay ahaataba adiga xilligay kuu baahneed ma aadan u imaan waa saxanta aniga deertan waxaa u baahanahay qaladka aan gal inaa saxo hadda maxaad u baahantahay ii sheeg waxaan u baahanahay famil dhammaystiran inaan noqono canugeygana aad adiga ii daryeeshay sababtoo ah adigoo kale ayaan ku haystaa oo cunug maad dhahday magaciisa ma taqaanaa adiga oo adiga maxaa ku qaldana inaan ifaanta isku dayno famil ayaan wada naqanina wax walbane waana xalin karnaa aan ku dhahay si aan famil qurux badan u noqono ifahna yaa qeyb oo keliya adiga taajir ayaan noqonina aan ku dhahay haddaad adiga isku daydo inaad aniga iga baxsato waa taqanaa soo maahan yaa yurta markeed baahi i qabato isla canugeeda ayay cunaysaa anigana sidaasoo kale ayaan samaynayaa hadalkayga ma fahmin miya baay quruxleeda dhegeysta ciyaartu way bilaabatay wax walbana inaad ka taxadirtaan baan u baahanahay dhaqsada maxaad sugaysaan socda he socda From the square of those two fielders, might just have been the practice. Third time lucky, you'd say. Chris. Not much space on the ball. عيارت ما خي مرة ثانية يا أخي. والله. إنك قارن ما أنا صحيح. وكان خالي. عيارت ما خي مرة ثانية. هذا سعودة سعودة. أنا قارتي إنك أنا سعد بيا أخي. أي سوق به. على سوق به. أي أرد فلاد يعني. أي محكوم. هذه صوتها أنت جبت محاوى دكتور يصير كوري صار أنت. دبعت ملا أنا قاعد أرد السعودية. maxay tahay sababta meega halkan aad u keentay waraa qofta waa saaxiibadeeda haddaad doonan waa ka xasan karaa aniga gabadhan waa isguursan rabnaa maxaa karkataa ii sheeg adiga waxaan sugaya subax inaad anaga ii timaado sababna hore ayaan uga wada hadlan lacagta kursimada canuga lacagtaad i weydiinaysa diyaar ayay kuu tahay sida u dhaqsiya badan halkan uga tag waxaan u baahanahay dacwada aad geysay canuga raadintiisa inaad oobiyi kala laabato ما صحيح هايو يقهر ليحو اوكي وحب كذا iskee halkeed joogtaa maqaayada anigu soo kumaan odhan meesha ha tegin qorshaha ka hor halkaa in lagugu arko looma baahnay maxaad u tegaysaa anaa ku amraya markaasaad tegaysaa aniga markaan guriga tegay oo aan ka soo tegay isla markii isaga guriga ayuu iigu yimid anigana waan cabsooday waxaan sameeyey ayaan gara waayey kadibna meeshan ayaan u soo raacay joosan qorshaha oo idil wuu naga halaabayaa haddii tallaabo qaldanad qaada miyaanan ku odhan
war adigu miyaanad wax fahmayn dalkayga inaad maqasho ayaa loo baahnaa joseph ninkan biskooladu wataa war dadkani sidaad moodaysa maaha sanado fara badan ayaan la shaqaynaya anigu haddaad tallaabo qaldan qaadana way ku qabanayaanoo waad fashilmaysaa maad wax fahanti odaygo amarka badan iga daa aniga ha ilaabin inaa eskay war dhegayso horta marka hore eskay إنا كان عيارتان سوق داوننا صباح إنا ودي هي Unlucky for the bowler. Good ploy to go short delivery and directed it quite well too. Going for the shot. Good ploy to go short delivery. Yes, bro. Johnson bye واسي بحي. هاي باي. هاي جونسون باي باي. هاي. إن صاحبكيga معناها صاحبكي حوق أروس قبنا ومركو حرب إنام بحو أديكو ما تسن مي فصيح كرتانه. ها عادي اسكبح أنا حلنا على طول. أوكي ما سنت. هاي لعقو إذا الجورد وركينا يا. أوكي دواتي ملا. صاحب عبتانك مركل إي بيسنو. hadalkayga si fiican u dhageyso waa cabitaanka ugu dambeeyay meeshan waxaan doonayaa inaan xiro ma sidaas ah lacagaha meesha la keena aabe ya maxaa dhahday waxaan ku weydiinayaa waxa aad samaynaysid adiga maba ka warhaysid miya ma waxay kula noqotay adiga iyo tiimkaaga dadkan ayagoon ku arkaan lacagtan meeshan aan kala bixi karto isdeji ayaan ku dhihi lahaa halis ayaad u bareeraysaa noloshaada ka fikir taasi hadhuutaan ka fikiraya ee lacagta ii sheeg bal hadda doqonyo ilaa hadda jaanis ay haysataa bistooladan xariisan meeshan isaga tag anigana cidna waxuma sheegayo lacagta ma sheegi mise ma sheegaysid hadalkayga dhegeysa hallig ayaan ku ballan oo krishna ah beritor ayaanu ku siinayaa taas wax kale aanan ku hayo ma jirto krishna maxaa dhaadana krishna waa magac aad iyo aad u qurux badan magacaas yaa u bixina taara ma u bixisana noloshan sideedaba waan ku caajisay inaan gebigeeda iskaga baxa rabaa teeda kaxbaddaas waa jeceshahay nolosheeda miyaad u baahan tahay mise kow ayaan ka siiyaa daqiiqad iguma qaadanaysa inaan kow ka siiyo ii sheeg waryaa basri waan ku dilayaa adiga canugana kow ayaan ka siinayaa hawada idin dirayaa labadiinaba wax walba aan haysto waa iga baaba'een tooni inaad dhafa lagama yaabo haddaad isku dayda inaad iga celiso familkiino dhanna baabi'inaa adana ku dilaa igma badbaadaysiin mega or dhaqso hoosaad dhaqso mega hoos u deg
adiga maxaad sidaas u samaysay ii sheeg adiga iyo krishna ninkan dartiis may noloshan caqab u maraysaa ii sheeg bal maya isdeji akhi wax walba ay dhamaanayaan hadeer namari meega hadalkayga dhegeyso hadduu qof wax ku weydiiyo waxaad ku dhahdaa aniga waxaan arkay hawa yaraatee ma jirto aniga inta kala xalinaa okay soo soco namari okay soo soco ha fiirinaya akhi waa ku baryaa soo soco meega hadalkayga si fiican u dhegeyso waxaa meesha ka dhaca haddii qof wax ku weydiiyo waxaan arkay ma jirto dheh okay waxaan arkay ma jirto waryaa iskay qorshayaasha tirada badan haddana kaafaloob maa iska jooji weli jaanis ay haysataa noloshaada ka fikir توني وانكو السلام waxaan u sana Soomaad lehen halkan maxaad ka qabanaysaa maya lagama yamayna baxdinaan ku irdaa faariyo maskaxda waxaan dhan ka dambayso adiga soo maahan qorshahan qofka ka dambeeyay adigu ahaa indhaha kala faroreeraso hay qofka kale oo kula shaqeynayay Joseph ayuu ahaa soo maahan oo arrintan kula waday maya Joseph arrintan kuma jiro dhibaatooyin kala aniga dartay wuu maray laakiin arrintan shuqul kuma lahayn mid kale ay shaqeynaya Fernandid la yiraahdo kaana gacantayda ku dilayba wadana Johnson waa kana badana qof ayaa kor ku dhintada hay maxaa dhacay ii sheeg bal ninkaas wuxuu doonayaa aniga qarashkeen inuu dhaco sidoo kale bistooladna uu watay anigana qaab kale aan ku celiyay maan haysan madax ayaan qaaday SK weeyaan anigu ila shaqeynay qorshahan qayb ayuu ka ahaa anigana qorsheeyo ka dambeeyay oo waxaan oo dhan maxaa kugu kalifina sameeyay waxa igu kalifay anigu maqaaxida ana iska leh sidaas ay tahay waxba kama faa'iido adigoon iska lahayn oo xoog nagu haystaana hanti fara badan ayaad ka faa'iidaa taas ayaa anigu uqdadan ka qaaday talaabadan loo qaaday muddo 6 bilood ah wiilkayga indhamaan saarin markii horena qorshahaygu wuxuu ahaa aniga familkayguba inaanu farxad meel ku wada qaadano deentaada aniga mas'uul kama ihi aniga guusheedana adiga mas'uul kama tiid marka dhibaatadaada maxaa aniga dusha iiga saaraysaan tiina mudane kaxeen ninkan okay waayahay mudane Joseph Joseph mudane laakiin waxaan doonayaa inaan alaabtaan hal aruuri sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan lagu nadiifiyo mudane waa ku baryaa adeerkay iska sii daa haddii aad doonto ganacsiga la wareeg adiga tooni way u dhammaatay waa ku baryaa isku day fursad labaad na siiso lagama yaabo in aan iga badbaado sidaan wax kuugu sharaxaana maxaan dhacay hadalkiisa ma maqleen miya kii kor kuugu imaaday muxuu kuu sheegay waxba ima sheegin waa ku baryaa adeerkay iska sii fasax war ninkaas wuxuu kuu sheegay ayaa rabaa inaad ii sheegto wuxuu rabay lacagta halkan la keenay inuu baad ku qato hubna wuu watay ninkaasi aniga laakiin waa ka diiday maya ayaan dhahay
horey ma u aragteen ciyaarta intaasan bilaaban ka hor miiskaas ayuu fadhiyay isiga adadaan nood banna intaas oo keliya aan ka ogahay okay dhibaato ma laha isdeji adig maanta wixii ka dambeeyey tiimkeyga ayaa tahay kaasna aniga ayaa xalinaya waa mahadsantaha laakiin oo ku baryaa ugu horreyn adeerkayga iyo badbaadi oo ku baryaa maya ninkaas iska ilow adiga meel iska dhig wax xalaal waxaa u baahan tahay aniga ayaa diyaar oo ku siinaya laakiin mudane idiga seeqay ya hal mar ifasax ku baryaa kaad hore adiga qofka ka soo horjeedo awooddu doona ha lahaado laakiin waa inaad guusha adiga gaartaa hana ilaawin mariina kumaad inaad tahay mudane waa ku baryaa hadalkayga dhegeyso mudane hal mar adeerkayga jaanisi waa ku baryaa hadalkii waryaa maxaa sidaas u samaysan oo maxay kula noqotay riishada haddii aad taawato inaan halkan ka baxsan karina maya laakiin waxaan u baahanahay hadalkayga inaad fahanto tooni maxaad uga fikiraysaan isagoon kaa fikirin ayuu waxaan sameeyey sooma maxaa kugu kalifaya marka adiga inaad ka fikirto taas doqonnimo ayay ku waan ogahay khaladkaas inuu isaga sameeyey laakiin isaga keliya ayaan haystaa aniga waana weeshana waa ku baryaa iska fasax bliis adigoo maasan waan dareemi karaa dabcan waa familkaaga oo waad u damqanaysaa laakiin aniga teeda marna kama fikiraysa mudane adiga lacagtaada way ku badbaaday wadna heshay wax walba gacantaada ayaa hadda ku jiraan laakiin waxa aniga igu dhacay oo kale haddii adiga kugu dhici lahaayeen waxaan sameeyey oo kale ayaa samayn lahayd marka aniga khaladtaa ii fahmin waa ku baryaa adeerkeena ii fasax waxaan rabaa in nolol fiican la qaato waa ku baryaa ii fasax hal mar oo kaliya ii fahan ها مدن tooni iska sii daa waya mudane haddii aan saxnaan lahayn aniga tooni familkaaga dib dambe umaysan arki lahayn feelkan iga qabso biskooladan gacantaada looguma talagelinaya iska soo wareeji waa mahadsantahay adiga mudan mudane maxay tahay sababta u sii disa ninka 10 sano ka hor khalad aan galay uurdani dhibaato weyn ugu jira aniga dartay ayuu aabihiis u waayay mana rabo maanta tooni aniga dartay in uu u waayo taasna macquul maaha waraa maanta maalintaada noqotay iska bax mudane oo ku fasaxee uncle aniga ma ogi inuu qof xun yahay iyo inuu yahay qof fiican muhiimadeedu ugu weynaa waxay tahay cunuga inaan halkan keeno uma lihid yaaqay maadaama 25 sano aadan gaarin mas-uuliyadda cunugan adiga maba qaadi kartid bataatan iska bax marka waad bixi kartaa உனக்கு அவனை பிடிச்சிருந்தா தயங்காம போய் சொல்லு வெயிட் பண்ணாத oh ay mega ها maxaa dhacayna
ay ma sameynaa maxaan sameynaynaa ii sheeg bal macnahayga cunuga misla korsanaa oo ma ii guursanaysaa adiga haddii aad aniga i jeceshahay waan isguursan karnaa laakiin haddii aad krishna dartiisa aad u samaynaysa midaas lagama yaabo inaan isguursano maya aniga mar horaan kaa heli soo ma aha hay waryaa maxaad gabadhaysan u hadlaysaa ii sheeg teeda kale gabadheeda waxay dhahda keliya ayaa jira ku dhan yariisteeda ma fahanteena waad mahadsantaa hooyo walba diyaar waa yaaqay saldhig ka soo qaata warqadiina okay okay maasnid waxaa laga yaabaa geerida tony adiga inay ku dhibtay laakiin adiga niyow famil iyo ganacsi labadaba waad isku heshay caadiya ma tihid qofka bil'aadniga nolosha laba mar fursad ma siinayso hal mar oo keliya ayay soo maraysaa aniga kiisaskaan qaban jirin hadda waan iska daaya waxaan doonayaa inaan ka nasto shaqadan nasiib wacan ayaan ku leeyahay maasantaa tali hooyo joseph saacaddiisa waaye hoo orod wiilkayga aabbahaga saacaddaan siiyaa orod yariiskaygii krishnaa waa maxayna wiilkayga